كلنا يسندوا ذي الكلن سلوا هذا وركي يقدم بيه سوماليا قدو بدان برامج كنا كسو قادي دونو وحاكم دا وركي يقدم بيه مدفيني يهوري جمهورية محمد عبد الله فرماجو ودنها جري كوح دا مدفين حسن الشيخي مدفين فرماجو وقادي تلابا لياب له وكو عدن دقال كديق بدان وكو داتي اكدا عيما قال اذر اسكامبوني haddaba muxuu yahay mowqif kala ma filan kuwa madaxweyne farmaajo uu ka qaatay colaadda ka dhac qaraxday ciidamada dawladda ee kuwa Jubaland ee ku sugnaa deegaanka Raaskaanbuuni ee gobolka Jubada Hoose ee madaxweyne farmaajo oo si lama filan ku taageeray maamulka Axmed Madobe dawladda federaalka ee Soomaaliyana ku riimaaday sharci darro uu sheegay inay ku burburinayso ciidanka qaranka barnaamijkeena ayaynu ku soo qaadi doonaa warar iyo macluumaad ku aadan talabada lama filaanka uu madaxweyne farmaajo uu qaatay iyo mowqifka uu ka qaatay xisada adag ee ka taagan Raaskaanbuuni ciidamada dawladdu halkaas ay ku daad gureysay dagaalka dhiga badan uu ku daatay askarta qaranka ee u goostay Kenya iyo arrimo kale oo xasaas ah uu ka hadlay madaxweynaha hore ee dalka ayaynu barnaamijkeena ku soo qaadi doonaa qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeena ku daawo doontaan waxa ka mid noqdoona faafinta ugu dambeeyay falcelin culus oo ka dhalatay kadib markii Jubaland ay sheegtay inay gacanta ay ku dhigtay ciidanka Raaskaanbuuni jooga taliyaha hoggaaminaya taliyaha Ciiraaqi haddaba mar dhab ah warka arrinkaasi ku aadan maxaas ka jiray taliyaha Ciiraaqi uu soo hadlay waan idiin soo gudbin doonaa salaabida waxaan idiin soo gudbin doonaa waa sidee xaaladda deegaanka Raaskaanbuuni maxaa sabab u ahaa jabka culus ee ku yimaaday ciidanka qaranka ee Raaskaanbuuni joogay iyo waxa sababay ciidanka qaranka inay isu dhiibaan dawladda Kenya halkay hadda ku sugan yihiin qodobadaasi kuwa kale ayaan faaqidi doonaa marka kulan waxaan wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal wararkeena ayaan gudagali doonaa aan ku bilaawno wararkeena caawa isla markaasina ugu horeysiin wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo war culus ka soo saaray dagaalkii dhiga badan uu ku daatay ee ka dhacay Raaskaanbuuni isla markaasina u dhaxay ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Jubaland kuwaasi oo si adag ugu dagaalamay maalmadii shalay ahayd magaalada Raaskaanbuuni ee gobolka Jubada Hoose ee Soomaaliya hadaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in dagaalkii Raaskaanbuuni ku dhaxmaray ciidamada dawladda federaalka ee kuwa Jubaland uu ku dhigan yahay dhaawac culus oo soo gaaray dawladnimada Soomaaliya dagaalkaasi ayaa horseeday in ciidamada dawladda ay isaga baxaan Raaskaanbuuni iskuna dhiibaan ciidanka Kenya ee ku sugan xuduudaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa cadeysay in ciidankii laga qabsaday Raaskaanbuuni aysan amar u haysan inay la dagaalamaan cid aanan ahayn kooxda argagixisada ee AS ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ma qabin amar ah in ay dagaal ay la galaan cid aanan ahayn kooxda argagixisada waxaana ka go'neyd mar walba wadiiqo kasta oo suuragal ah in ay ku gutaan waajibkooda qaranka ilaalinta dalka dadka iyo diinta ayaa lagu yiri warka dawladda balse madaxweyne farmaajo warku soo saaray wuxuu ku yiri dagaalka Raaskaanbuuni ka dhacay ee dhaxmaray ciidanka Soomaaliyeed ee walaalaha ah oo mar walba leh hal cadow oo ah argagixisada waxa uu dhibaato uu ku yahay dadkeena iyo dalkeena dagaalkaasi xaaladda adag ee uu dalku ku jiro waxa uu dhaawacayaa dagaalkii dhacay dawladnimada Soomaaliya ayuu yiri waxaan ka murugsanahay buu yiri dhibaatada soo gaadhay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadahaniba ay soo foosaartay caqabado waaweyn oo wiiqay awoodooda hoggaamin xumo iyo sidoo kale waxa uu sheegay gelinta dagaalo aan loo qorsheynin ama aan la qorsheynin taas oo u muuqato burburinta awoodda iyo dib u celinta dadaaladii muddada socday ee lagu dhisay ciidanka qaranka Soomaaliyeed tayadooda iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida siibaaliyiri ee dalku uga horeeyaan argagixisada sida madaxweyne farmaajo uu sheegay sida aan marar badan aynu ka dignay waxaa shaki ku jirin buu yiri wax ka bedelka sharci darrada ah ee laalida dastuurka heshiisyada lagu yahay in ay dhalinayso culays oo keeye oo dib ugu celiso dalka nidaamyadii laga soo tagay sidaasi awgood waxaan adkeynayaa buu yiri baaqyada madaxdii igu horeysay wali jeeda madaxweyne Shariif iyo ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere ay ku aadan in lagu soo laabto dhabaha sharciiga ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa buu yiri dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada culimada diinka wax garadka hormuudku waa siyaasada iyo sidoo kale saamilada siyaasadeed ee dalka in ay u diyaar garoobaan samanta bixinta dalka oo hadda uu sheegay in hadaan la garidee hadaba warka madaxweyne farmaajo waxa uu rabaxay kulku noqday kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u qildeeyay dagaalkii ciidanka dawladda ay ku qaadeen Jubaland balse madaxweyne farmaajo ayaa
ولي أنا كهالين أما ورث عبديت كيسكو حسين غبيرة وكم إذا جبلان كم وصل حسين تاسو أم وقته إن مدحوين فرماجو وصل ربين استقلت تركيزة إنه تاجرو شرع الدرة أحمد مدوبي الضبا أرتفع غضب كيسكو هذا نوصي يعني نقول بكتا جلس كله فالعلن أنا عادي هنا يا كذا لطي كدمركي وصباح ورشي جيو إن جبلان يا قبتي تليه وجامين إيه غير إن كقرن كإيراس كان بوني جو جبلان واحد أي شاعسي إن قاعد تقول كتي تليه وجامين إيه إذا مدي دولة ده أي جيس مقالة إيراس كان بوني قبل كجبل ضوسي يدو صوب نكتي أما بهسي صور كتليا قراء القصبة حجبلان يا وحلوش إن غير إن كدرا وشتا أو هالقل سمية أي صاغب تين تليه حسن عراقي oo aha sargaalkii ugu sareeyay ciidamada dawladda ee ku sugnaa Agras Kamboni gobolka Jabada Hoose hadaba dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan kaga falceliyay iyadoo Xasan Ciraaqi oo aha hoggaamiyihii ciidamada magaalada Muqdisho laga waday Ras Kamboni joogay ayaa dadka qaar waxay ku macneeyeen in hadii warkan u dhab yahay ay dharbaxa kulay ku tahay dawladda federaalka goor dambe oo galabnimadii maanta ayuu talay Ciraaq soo hadlay waana u beeniyay warka ah in Jubaland ay qabatay oo ciidanka Jubaland uu gacanta ugu jiro waa hagaag geesta kale waxa soo taray oo soo baxay wararka la xiriira sababta ka dambeysa in ciidamada dawladda federaalka lagu jabiyay dagaalkii Ras Kamboni hadaba warar aanu helin waxay xaqiijinayaan ama sidaanu ka soo xigeenay saraakiil amni oo muhiim ah waxa lagu waramayaa in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya sababihii waaweynaa ee jabiyay sababay in Jubaland ay dagaalka kaga adkaatay in ay ahayd afar sababood oo waaweyn oo ay ugu weyntahay in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya aanay heysan isgaarsiin oo isgaarsiin xumo ay qabatay labo waxa kale oo la warinayaa in ciidamada dawladda oo deegaankii lagu dagaalamay aanan aqoonin dagaal saddex jeer ee jabiyeen ciidanka Jubaland kadib afar jeer laga soo galay oo sidaasi awgeed ciidankii dawladda dhabar jabin lagu sameeyay ciidankii Jubaland oo la joogay oo qaar ka la sheegayo in marka ay xabadu bilaabatay is dhiibeen qaarna ay xabadu ka dhax bilaabeen ciidanka qaranka taas oo jahwareer gelisay ciidankii dawladda halkaas joogay iyo saraakiishii ciidanka hoggaaminayay oo goor hore marka xabadu bilaabatay furinta ka baxay arimahaas ayaa ugu waaweyn baa leeyahay in ciidanka qaranka ay ku dhacdo fadhaxadii weyneed sida weyn warbaahinta bulshada u galgashay isla markaasina qabsatay ciidanka dawladda federaalka ka Soomaaliya ee jooga deegaanka Ras Kamboni ugu dabeentiina ee ka baxay furimaha dagaalka hadaba hadalkay ku sugeen ciidanka sidaan ku xigeenay saraakiil muhiim ah ciidanka dawladda ee dagaalka lagu jabiyay waxay hadda ku sugan yihiin soodinta dalkeena uu la wadaago Kenya oo wili waxa jira baa la leeyahay cudur ciidan oo aad u xoogan oo aan wili is dhiibin oo Jubaland isku dhiibin Kenyan isku dhiibin oo xuduuddu ku sugan kuwaasi oo mar walba ay suuragal tahay inay soo qaadaan dagaal kale oo ka dhana ciidanka Jubaland hadoo maxaa ku biirineysa